wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka saaxil ayaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ka bilowday koob ciyaareed kubadda cagta ah oo ay ku tartamayaan 10 kooxood oo ka kala socda ciyaartoydii hore ee cuslaatay, ciyaartoydii dhexe iyo kuwa dambe ee hadda ciyaara. Koob ciyaareedkan oo maalmihii u dambeeyay ka socday Cabdalla Stadium ayaa waxa maalintii shalay fooda isku daray kooxaha ku ciyaaraya magacyada wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada dekedda magaalada Berbera wax kala soo degta ee Sofa. ciyaartaasi oo ahayd mid aad u xiiso badan isla markaana adkayd, kooxuhuna ay soo adeegsadeen farsamooyin aad u heer sareeya ayaa waxa ay ku soo idlaatay eber iyo eber oo aan wax goolala la iska dhalin. Kahor intii aanay ciyaartaasi bilaabmin ayaa waxaa Star TV uga warbixiyay koobkani halkani ka socday, koobkani ka socday garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium, isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay kooxaha ku hadlaya magacyada labada kooxood ee shalay kubadda halkaasi ku ciyaarayay. Waxaan ugu bartanka kaga jirnaa koobkii aan ugu magacdaray isdhexgalka ciyaartoogii yaryaraa iyo ciyaartoogii hore waaweynaa qadiimkaha, meel wanaagsan buu inoo maraya. Maanta waxaa wada ciyaaraya laba kooxood oo aad iyo aad isaga soo shaqeeyey oo waa wanaagsan, iyagoo kulligood ay wanaagsan yihiin. Wareega waxaa ku kulmaya 10 kooxood koobkan taariikhda intii aan anigu sportiga ku dhex jiray koob noocaan dalka lagama qabanba. Waxaa ilaahay maadiyay si wanaagsan buu nagu socdaa. Labada kooxood ee kooxa ku ciyaareysa magaca wasaaradda ganacsiga iyo kooxa ku ciyaareysa magaca ganacsatada ururka ganacsatada Sofa, tartankan waxaa ku kulmay ciyaar saddex qaybood baa ku kulmay oo ka mid ah ciyaartooyda gobolka Saaxil oo ah ciyaartooyda ninka joogta, ciyaartooydii dhexe iyo ciyaartooydii hore. Shalay waxaa ciyaaray laba kooxood oo kooxay ahayd waayaraga, waxaa ciyaaray rag ciyaaray 20 sano ka hor kubadda cagta oo ahaa runtii ciyaartooyda Soomaaliland ugu wanaagsanaa. Arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad u farxad gelisay dhammaan dhalinyarada gobolka Saaxil iyo sportigaba. Arrinkaana waxaa lahaa hawsheeda iyo qorshaheeda isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil iyo dhalinyaro bahda garsoorka oo iyaguna runtii ah mishiinada ay ku shaqeyso wasaaraddu oo runtii niman dhalinyaro ah volunteer ku shaqeeya ah. Aanu rajaynaynaa insha allah inay ka bixi doonaan volunteernimada. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda warbaahinta. Runtii koobkan oo ciyaartiisii afraad baan u maleynaya maanta la ciyaarayo oo ah koob runtii Soomaaliland intii taariikhdeeda ay jirtay, taariikh Soomaaliland intii ay jirtay aan muxuu ahaay runtii aanan ku arag meel lagu ciyaarayo, waayo waxay isu soo gaadhay sida muuqata dhalinyaradii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexe. Marka waa koob sidaan hore usoo sheegnayba xiisihiisa wata, fikirkeeda iyo arrintaas in laga soo shaqeeyo iyo hindiseedaba waxa iska lahaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Shaafici Jaamac oo runtii aad uga shaqeeyey inuu sidii koobkan u hirgeli lahaa. Waxaan kaloon doonayaa inaan ku xuso maanta waxaa ciyaaraya laba tiim waxa ku ciyaaraya magaca wasaaraddeeda, wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saaxil, iyo tiim kale oo isaguna u ciyaaraya dalada Sofa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan ku sugannahay garoonka dhexe ee kubadda cagta ee magaalada Berbera oo ay ku ciyaarayaan kooxo kala duwan. Wareeg toddobaadkan la bilaabay oo ay ku tartami doonaan in ka badan 10 kooxood oo ay ku jiraan ciyaartooydii waqtiyadii hore iyo waayo ciyaari jiray iyo dhalinyaro cusub oo iyaga laftigooda la soo xulay. Wuxuu noqon doonaa koob dhiirigelin ah oo dhalinyaradii hore iyo kuwa dambe isdhexgeli doonaan. Sidoo kale la dhiirigelin doono dhalinyarada waqtigan kubadda cagta gacanta ku haysa ciyaarta, sidoo kalena dhalinyaradii hore qaarkood magaranaysaa waqtiga hore ay kubadda ka fadhiisteen ay dib ugu soo noqon doonaan. Waa koob aad u xiiso badan oo ay soo qabanqaabisay wasaaraddu si weyn ayaanu anagu dhalinyar ahaan aan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Saaxil. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa garoonka Cabdalla Stadium. Waxaa ka socda koobkii isdhexgalka raqayada iyo dhalinyarada.
waxaan halkan uga mahadnaqayna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka saaxil oo hoggaaminaya isuduwaha gobolka Shaafici Jaamac Aadan iyo garsoorayaasha la shaqeynaya ee sahagar la'aanta uga shaqeynaya. waxaan kale oo aan aad u soo dhaweynaynaa isdhexgalka dhalinyarada cusub iyo dhalinyaradii hore. koobkan ujeedadiisu waxa weeyaan koobkii gobollada hore waxaan gaarnay kaalinta labaad. waxa wareegyadan badan loo qabanayaa waynan koobka sanadka soo socda koobka gobollada Soomaaliya aanu gaarnay kaalinta koobaad. dadaalkana waxa wadaa wasaaradda ciyaaraha. koobkani oo ka socday halkaasi maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dadweynaha kubadda xiiseeya ee gobolka saaxil oo iyagu iska soo xaadiriyey garoonka weyn ee cabdalla stadium. maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera.